هاد المجال ده برد يروح لا لبعد نعبي يروح كلا جودي قلبيت كا يبرع إيه كا ده قاربا إلا دوني وحلو جي عن تو آن ده تكو ملك أريك مركع أبارتن وحي السنة إنك وحي السنة كري يكي أن وحي السنة كري سومالي توسو توسو إسكوتير صدا أو هاد بكين تاج درن تاجير ويلجين كهرتجة مصيبة ده إيه يجور متكدد كلاف في دنا يو إيه. وحوائجه بينجواه إللي نسيه وده شره، أجا وده شقينا أرنتها. سواماليه توسو توسو إسكوتير صد أو هدبكين تاعدرن تاعير أولي جين. ما أنت هل كبي ما أنت أو تاريخ تو اي, تا... أي تاي سددي بيشن نوفمبر لبعك كن لبعتناه صدح. وحشجع الساعة إن أجويران سددي بقول لحدن يأفر أفر كن أو قف أو موادينو ay saamaysay daaradkan flash floodska la yidhaahdo ee ka soo rogmanaya degaanada ethoobia waxay warbixintu kaloo sheegaysaa inay barakaceen ugu yaraan saddex boqol-iyo sagaal iyo toban kun oo muwaadinoo soomaaliyeed oo ay ka barakaceen guryihii barihii iyo degaanadii ay nabadda ku joogeen kana shaqaysanayeen laga soo bilaabo ilaa iyo degaanada gedo ebaar dheere luuq buur dhuubo doolow degaanada eel ceelwaaq degaanadaasoo dhan ilaa iyo jubbooyinka afmadow dhoobley waajid meesha la yidhaahdo jamaame qansax dheere buur xakaba berdaale meelahaasoo dhan aad bay u saamaynaysaa ilaa magaaladii baydhabo intaasi waxaa ku soo xigay iyana webiga la yidhaahdo webi shabeelle iyo degaanada uu dhex maranay iyona halis ba-an baa soo food saaraysa waxaa halis ku jira oo ayaamaha soo socda loo yaabaa magaalooyinka ay ka mid yihiin beledweyn jawhar iyo dhammaan intaa webiga uu maro waxaan rabaa marka u horraysa inaynu isla ogaanno tallaabada ugu wanaagsan ee la qaban karaa markay noqoto xagga masiibada waa in laga hor tago mar haddii xogta la hayo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda sodma sida ay telefoonnada qof qof soomaaliya oo telefoon garaaca oo aan maqlayn ha layska ilaaliyo waxyeelada oo dadka aan loo degayn ma jirto sida ay dadka warkaa uga dhergiyeen waxaase soo noq noqonaysa dadkii soomaaliyeed iyagoo warkii qaba in duruufaha adag ay ku jiraan aanay u saamixin inay guuraan oo ay ka fogaadaan degaanada halistu ay soo food saarayso amaba aanay haysan tasiilaadkii ay ku guuri lahaayeen waa halka ay ahamiyaddeedu markaa aada u weynaanayso in ay warka ka maqlaan mas-uuliyiinta kala duwan ee soomaaliyeed sida xildhibaanada oo degaanada ka soo jeeda aada iyo aadna waan uga mahad celinaya xildhibaanada siday isu xilqaameen nama ay odhan diyaarada nasaaro dadkii aannu dul tagno ee waxayna yidhaahdeen dadkii u adeega oo wax u qabta doonyaha halkaa gawaadhidaa saaran hadda waa ilaa shan dooniyood waxaanu rabnaa in loo kala diro degaanada sida ay u kala halis badan yihiin sida baar dheere iyo dolow oo kale waxaanu doonyogaynay innagoo hay-adaha isticmaalayna iyo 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 daryooga kala duwan ee caawiye dowladda iyo dadka soomaaliyeed magaalada luuq doonnidii la geeyey sida ay wax u tartay dadka ma maleyn kartid oe dadka loo soo badbaadiyey waa doonyaha yaryare aad ku arkaysaan liido iyo lagu kalluumaysto waxaa la rabaa in boqollaal dooniya dadkii la gaadhsiiyo si ay ubadbaad u badbaadaan waxaan intaan raacinayaa ka sokow ka hortagga iyo wacyigelinta waxqabad baa loo baahan yahay dadka marka doonyaha loo diro hadda magaalada baardheero oo kale laba dhinac ba ay u kala go'day galbeedka iyo bariga deegaanada qaar baan ilaa doonni wax loogu geeyo cunto aanay dadku meel ay ka adeegtaan baanay haysan marka abaartani waxay sintay ninkii waiibsan kareeyey iyo kii aan waiibsan karayn ayay sintay oo iskusi in lgugurmado loogu baahan yaha gurmadka waaa kamid a ay dadku u baahan yihiindooy waxaa ka mid a cunto qalalan oo aan u baahnayn in la kariyo waxaa ka mid a marakaneeco iyo taendhooyin dadka marka la geeyo meel ay ku samato baxan waxaa ka mid a transport iyo logisticski arrinta lagu fulin lahaa waxaan rabaa markaa halkan tasiilaadka kale iyo arrimuhu sy u kala baxbaxayaan in badan baad ka maqashaan hay-adda sodme inaan kala hadlo dhowr qolo warto qoloda kowaad aan la hadlaya waxaa weeye maalqabeennada soomaaliyeed ee ka shaqaysta sectorkan aviationka iyo dullimaadka maantaoo kale waa maalintii aadlayda ku baahnaa qof walba oo soomaaliyeed oo sektorka diyaaradaha ku jira waa inuu ogaado xilligani waa xilligii uu if iyo aakhiraba u shaqaysan lahaa waa inuu ogaado xilligan oo kale in sida keliya ee dadkii lagu gaadhsiin karaa gurmadku ay tahay in diyaarada la helo helicobtoro iyo noocyada kala duwan hadba garoonku sida uu yahay oo duruuftiisay ku xidhan tahay qoladaa horta si toosaan ula hadlaynaa waana shiri doonnaa in arintaa ay ku sii tala galaan oo samafal fara badan iyo gurmad ay niyadda sii geliyeen qolada labaad ee aannu hadda lana kulannay wax badanna ka sugaynaa waa baacmishtariga soomaaliyeed oo mar walba iyagoo heegan ugu jira gurmadka ummaddooda aada iyo aad baa iyagana looga dhursugayaa inay heer walba joogaan gobol iyo degmo iyo heer magaalo madaxba ay ummaddooda u gurmadaan waxaannu kaloo halkan si toosa ugala hadlaynaa bulshada soomaaliyeed ee sharfan ee ku dhaqan dalka debadiisa ee qurbojoogta oo kharashaadka ay dalka u soo diraan iyagu hooyooyinka iyo aabbayaasha soomaaliyeed ee ubadka ku korsanaya meelaha kharashaadka ay dalka u soo diraan وكبداً يهي خرشات كباش عالم كورن نجا إيجا و وأن أغنى هي أولي سيرة سارن يا إيه باهية هاي مروال بدبولان هادانا وحنا مركلة كدل بنين إن إي إيه داتكو دا صومالي دوغر مدان أو سومالي نما إن يسوغر أو ملوال بو تشوكتان مانيسوتا ملبورن لندن سويدن جدة أفريقيا هي زنبية هي صوت أفريقيا مالو الباقات شوكتان إنتا لسرات ستان ود واد مساكت دا ايه مالا هاتكو كل ميساني سوكت مادان داد كيين نيسا ادو عاوين لها ايه دان حكا غابة ان انا هدينو ان هاي حكومات دي ايه شرعي اي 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 دا تشينتي ايه هول ودا نا دولة دا فدرالك كالصوماليات ايه دولة دا ها حبينتا كا ايه عدو الباقات وادو اللي اني اق iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inaguaa inaynu si wada jira uga wada shaqayna arrinta oo aynu tamarteenna iyo awooddeenna isu geyno sidii ay suugaantii soomaaliyeed u odhan jirtay soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadbakiinna taagdaran taageera weligeen bangiga salaam somaali bank wuxuu adeegga mushaarbixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo onlaine ah e berol wuxuu kuu fududaynayaa inaad si onlainea ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kaste oad adduunka ka joogto salaam somaali bank waxaa ka go'aan inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeegga eberol uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo